waata waxaa jirto war la saddex maray oo ah inaad gacan saar leedahay gobanii hore ee Nadiif Jaamac, isla markaana laga yaabo in aad deputy governor aad u noqoto ama kuxigeenkiisa. Maxaa ka jiro wararkaas? Horta warkaas waxba kama jiro. Aniga wiilasha horta gabanayaasha waa wiilal walaalahe, wax ceeba kuma sheegay, laakiin qofaan gacan yaro u noqon rabo ma laha. Haddaa wax iweydiin su-aal iweydii gabana maa noqon rabtaa idhe ani gacan yare halay noqdo ani qof inaan gacan yare u noqdo ma noqon karto. Experienckii baan leeyahay, ayagoo dhan siyaasadda ugu horreeyey, ayagoo dhan Cali ku jiro, Nadiif ku jiro, Aadan Barre ku jiro, qofaan siyaasadda uga horreeyni ma laha. Anoo yar baa 97 mid 97 siyaasad gale kuma jiro. Marka maanta waxaan dhihi lahaa anay daba istaagan gabadha walaashood codka siin, weliba anoo poster isiyaane xishoodaan.